عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. habeenkii inoogu dambeeyey waxaan ku joogsanay kitaabkan الجامع الصحيح للإمام البخاري أحاديثيسا تردوده iyadoo de kolley aimo hore oo kitaabka cinaayo u lahaa ay iyagu baltiriyeen aimo ka dambeeyeen ay tirada ka soo naqliyeen, laakiin waxyaale ay jireen bal xaafid ibn xajar taxriirkiisii isagoo baabbaab tiriyey, kitaabka baabbaab u tiriyey, markii dambena isu wada geeyey. bal taas baan kuba joognay. waxaana bal maalan oo taas kale qayba inoo yar dhinaayo waa halkii aan kuba joogsanay. xaafid ibn xajar markaa waan kaba soo naqnay axaadiistii uu taxriiriyey, hadday tahay axaadiista intay marfuuc tahay, rasuulka ilaahay gaadhsiisantahay, sanadkeeduna xidhiidhsan yahe mawsuulka ah, teeda mukararka ah, iyo markay saafi tahayba axaadiista iyadna mucallaqaadka ah ee sanadkeeda aanu dhammayn, mukararkeed iyo marka aanay dee takraar lahaynba, bal duruqdii mutaabacaad iyo tanbiih cala ikhtilaafi riwaayaat uu islaba imanaya, bal waxa iyo isugeyntooda waynu soo maray. weliba inagoo sheegnay tiradaas inay axaadiista marfuuca un ay tahay, ee wixii mawquufaada ama maqduucaadii aanay kuba jirin. xaafid ibn xajar intii uu tirada aan soo maray uu sheegay, tafsiil ahaan u sheegay, isagoo baabbaab u dhigtay, ijmaal ahaanna u sheegay dabadeed ayaa wuxuu yidhaahaa axaadiista kitaabku marka la isu wada geeyo iyada inteeda marfuucan weeye, mawsuul iyo mucallaqba, mukarar iyo tii aan mukararkaba ahaynba 9,280 buu ka dhigaa. markaasaa wuxuu yidhahaa tiradaasi way dhaafsan tahay oo way ka baxsan tahay wixii mawquufaad ee saxaabo ku taagan ama maqduucaad ee taabiciintii ciddii kaba dambaysay ah. axaadiista bal markaasin wixii mucallaqana kolley kitaab kale oo mar kale aan dikrigiisa sheegi doono oo ayuu bal maalan dhammaanba ku wada wasliyey ama ku xidhiidhiyaan ujeedaa uu sanadkoodii ku dhammeeyey. bal hadalkiisa wuxuu ahaa waxa aan taxriiriyeen dabdiyey ee ah tirada saxiixu lbukhaari, horta wuxuu leeyahay waa taxriirun baaliqun fataxa allahu bihi laa aclamu man taqadamanii ilayh. waa taxriir aada u xeel dheer, ilaahay furay oo ii furay oonan ogeyn cid saa u dabdisay oo u taxriiriso igaba horeysay. laakiin wuxuu yidhaha haddana wa ana muqirun bicadami alcusmati min asahwi waalkhata, laakiin waxaan qiranayaa ee aniguna inaanan macsuum ka ahayn sahwi iga dhaca ama khada yimaada, laakiin taasi waxa weeye waa dee juhdu man laa juhda lahu buu leeyahayo kaba cabire. bal markaa haddaba tirada aan soo sheegnay dee raxima allahu alxaafid ibna xajar wajazaahu khayr aljaza, khidmadii badnayd uu sunnaha iyo guud ahaanba iyo kitaabkaba iyo cilmigaba guud ahaanba uu adeegay aynu ku intifaacayneen. tirada aan soo sheegnay waxaa jirta inay kutubtu inoo tarqiimsan tahay inaga imaka. tarqiimka jiraana walow laba tarqiim oo kaleba maadnogaya, horta tarqiimkan aada u mashhuurkii ee khaasatan dabcadan fatxulbaarigana la tarqiimsanna waa nin masri ahaayo jaanibkaasna cinaawiyo weyn u lahaayo maxamed fuaad cabdilbaaqi oo casrigeennan ahaa tarqiimkiisii. markaa tarqiimkan aan ku aragnayna dee haddaa u laabantaana kuba suganna wuxuu isagu mu kala saarin mukarar iyo mukararaan siuu muslimka u kala saaray, halkanuu isku tiriyey. markaa wuxuu ka dhigay 7,563 ayuu isaga uu kaba dhigay. xaafid ibn xajar tiradiisina waa ta aan soo sheegnayoo
bal marka uu isu geeyo axaadiithii marfuuc ahayd oo mukararkii leh wuxuu ka dhigay 7397 farqi baa u dhaxeeya tarqiimkeenan iyo kaas kale tarqiimkaasna waxa weeyaan waxay dhahaan wuxuu laabmayaa un laba arin mid weeyaan nusqooyinka kitaabka oo khaasatan riwaayaadka mar dambe sheegi doono xagga taqdiimka iyo taakhiirka iyo tabwiibka kolkol ku kala duwan arinka labaadna waxa weeyaan dariiqadan loo tirinayo wax ayaa kala duwan oo imakadan ba xataa kitaabkan kale subaxdii aan aqrino Cawnul Macbuudkii waxa la arkaa kuwa kale inaanay wada socon bay imakay hadhow isdhaafayaanba marka dariiqada caddiga kala duwano waxa dhici karta laba xadiis ama saddex qola ay kala tirisay inay kuwa mid kaliya ka soo qaadaan iyagoo jaanib kaleba eegaya bal marka taasba weeye laakiin axaadiithii waxba kama dhigna ama kama dhinna baan jeedaa taasi waxay idwaa xadiisa kitaabka ku sugan waxa jirto kulay in yaroo horena kulay mala hadalku waa inoo horeeyay xadiisan uu sheekhu kuba wariyay uu kitaabkeenan kuba sugay ma aha wixii uu riwaayo u lahaa wixii uu qorto mashaayikhdiisii kala kulmay rixladiisii dheerayd ee sanadaha badan qaadatay taas ma aha tiradaasi aad iyo aad bay uga badantahay waa intii uu soo xushay ee uu soo doortay xagga marka la eego tirada laga wariyay isaga la soo naqliyay oo badan ee uu xadiisan kaba soo xushay tiradeedaas waxaaba uu bal mesela ay riwaayaad kala duwan kuba soo arooray inay tahay 600 oo kun oo xadiis kale waa tiro badan waxaan leenahay 600 oo kun oo xadiisna horta mid weeyaan oo wax yar oo kooban bay noqonaysaa intii saxiixa inooguba sugnayd marka tirada loo eego gees taasi waxay noo cadaynaysaa sheekhu xadiidka soo saxiix oo isagu wariyo riwaayo u lahaa kitaabkan muu ku sheegin axaadiis badan oo saxiix oo kitaabka ka maqan oo ay kale ay soo saareen baa jirta isagaaba yidhi waxaan in badan oo saxiixan kaba tegay makhaafata duul waa anoo dherarku inuu kitaabku sii dheeraado kaba baqanaya laakiin tuu jiraa waa inuu islaasimiyo saxiixa arrin kale oo jirtaana waxa weeyaan horena u sheegnay markan tiradan badan ee faraha badan ee xadiisa sheegaan ee sheekhaasi intaasoo xafidsan ama uu warinayay xadiiskii hadduu sanad ama 20 sanad ama 30 sanad yeesho waxa laga tirinayaa 30 xadiis bay ka tiriyaan bal haddii xadiiskii isagoo markii hore la tiriyay lafta siyaada ay timaado iyadina xadiis gaar ay kaba soo qaadayaan موقوفات كي مقطوعات كينا او دي تيرادودو اي بدن تاينا روايه دي احاديثي با لوو درايايو marka tiradan badani ee waa احاديثي way isku jirtaa saxiixeed iyo daciifkeed iyo xasankeedba gees kalena xadiidkii xataa haduu de kolkolba xadiis asharaat al-asanid yeelata ama riwaayaadba intiba xadiid gaar ah laga soo qaadaya mawquufaadkii iyo aathaartina way kuba jiraan marka tirada badan horta taasba weeye bal marka wixii uu ka soo dhaxushay intaas uu noqonaya waxa jirta imaamkan Kirmani la yiraayo ay madi kitaabka sharxay kaba mida muqaddimadiisa kitaabku waa madbacaysan yahay ma dheera markan sharaxyada ka hadlaynana kulay caawa insha Allah ta'ala waan kuba soo dari doonaa arrin kale oo uu kordhiyay baa jirta Qastallaani ama Qastallaani sharxiisa irshaadi saari soo qaato waxa weeye imaamkaasi yiraahdo bilowyada waa safaxaad kooban muqaddimada kitaabka taasi waxay ahadiisa tiradeeda laakiin kutubta imka badal wahyi buu ka bilaabmaya iimaan baa ku xigo cilmi baa ku xigo waysa ku xigo ama wudu baa ku xigo soo qosl saaso kale waa kutubta tiradeedaas waana kutubta lixda isaga uu kutub badan Bukhariye inta kale way ka kutub yar yihiin wuxuu tirada kutubtiisu waxay gaadhaysaa in 100 wa shay oo soo ka cabiro 100 iyo wax abwaabta inda kitaabka sabay inta soo baabu yeelanaya way marka aad kitaabka guda gallo kitaabkii guud mooyaane bal imaka kitaabul ilmi inta soo baaba ama kitaabul iimaan ba hoos imanayso abwaab ah abwaabtiisa tiradeedna waa Kirmani imaka kitaabkiisa kuba sugan Kirmani kitaabkiisa ku sugan wuxuu waa 3450 baab 3450 baab 3450
bal markaa xagga boqolka iyo waxa uu yahay imaka markan u laabano dabacaadkan aan hayniyo tarqiimkeeda kuwa sharaxyada la madabacaysanaya taas 790 weeye marka wax yar baa jira adigu waa 790 waa imaka kutubteena inoo marka badul waxay ka bilowne in tawxiid gaarsiino waa 790 taas iyada way inoo dabdisanto dhibira baan laami karnaa laakiin xagga abwaabta markuu kitaab dhamaadaba abwaabtiisi way la dhamaatay haddana kitaab kala bilaabmayo abwaab ka laga bilaabo leh taas waxa laga yaabaa de ruuxii imika himade inuu maalin kaliya inoogu soo saari karo dadkeena imika halkan jooga haddaan taas eegno ka bilowna badal waxay ila tawxiid abwaabtii aan sugayno bal taas inaga la inooga fadhiya inay 3450 buule iyadana taa ay saatahay abwaabtan iyo in farqi soo baxayo bal waxa leeyahay wax ruuxii himale imika baade eega uu kitaab inta uu eega kitaab kasta abwaabtiisii uu hadhowna isugeeya wax la saari kare laakiin bal wuxuu ilaaha waa 3450 dadku waxa waliba raaciya maca ikhtilaafin qaliil fi nusakh al-usul kitabkan usuushiisii nuskhooyinkoodaas kolkol ikhtilaaf yari waa jira arrin kale bal faa'iidadiisa soo faa'iido wuxuu ilaahaana tirada mashaayikhdiisa oo sheekhu cadeeyay kitaabka dhixiisa bataynu soo maray in hore soo maray kun iyo dheeraad inay mashaayikhda Bukhari ay tahay waa soo 80 ba ودمانتودنا أهل الحديث هاي الإيمان قول وعمل بل مثلا تصلها إن أو يزيد وينقص لكن واحد ترترجع عن ده ولا كل ما إنه كتاب كان بخاري دمانتود وحكي جودة وريه كتاب كان صحيح إنتو كجوريه وساء كرمانية فائديان وحلاية هاي ومشايخ يسوي كتاب كان عدي وحدثنا فلان أما لا بقول يسأل استيت الشيخ ويا ومشايخ ومركز كتاب كان عدي الله بقول يستيت بين نقاصه هلا يا كل ابن ناصر الدين كتاب كيس افتتاح القارئ أما وباب كي مركز كتاب كبيرة بيده كل دراسة جودة وحياله هنا جري سبه كل لبتر تامد كلمنا إن الشيخ عنه بل هو مشايخ دي وعدي لا بقول يسأل استيت ويا مسلم rag badan bay wadaagsadeen oo intaas isaga muslim marka la isoo eego rag maaha kitaabka sheekhiisa wixii ka dambeeya maaha taasi tiradu way badnaanaysaa waa boqolaal iyo boqolaal laakiin waa sheekhadiisii isagu uu wax ka warinayo kitaabkan wax kaga warinaya hadaba sheekhyada inta aan muslim la lahayn muslim wax ka warin uu sheekhu la dheeriyahay muslim kalaba gooni noqdayna 140 bay noqonaysaa بقول يا أفريق صدر الشيخ وضدك شيخينيسا يسوي حكورية لكن مسلمان وحكورين أنتوا هذا كلا هو رجع مسلم أي وداك سدام با كل شيخيني صدقات كنا هرين وصل بالرياض طبقات يسكوبات مسلمة بس هو قارين لما بو كل منه يساق على الديران هي لكن الكتاب كوي وصلنا وصل وصلنا يعني مركب ولي بواحد شرته مشايخ واتي دبقة كوباد شيخ وحكوريي والشيخ يديسا ولكن شنطة كتابة كلا أمهات كقولين كلا واصدون أي وحكوريان أنا سو قاعدين هنا كل من بلتاسنا ويشران بركنا تا يدا دبقة ديسي كوباد بنقصه مقعونه هذا الكي كرماني هذا لما يو أنتنا وجود بيسه كتاب واحد عيب للبي لباتن حديثه ثلاثيات الإسناد يدا ونركض دونا وأحاديث إسقى رسول كإلهي صدق كريه ودحيس كل شخص نكو كورنا يتابع نقطة يمرك وضبقدي كوباد الشيخ دي أحاديث كوريه ونك اللباد تابع النقطة نك صدحنا وصحابي بقى وشخصي تابع بقى شيخ اللبادة شيخ صدحنا صحابي بو النقطة كواسات ثلاثيات رأينا مسلم ولا هو حساسة سجوا الرباعية دون بأحاديث ده فرق بدن وكبورية بخاري ده وكوا بدن لكن ثلاثيات كسوا لبيا لا تنحديث بركود بقارو صاري بركود بقارو بشر حي برتاسو إن يدا تاس ومعلومة كرماني شرحي سير شادو صارينا وصلنا قليلا لكن شرح كرمانينا كبسوغن بل أمورها الكا وحن كلها فيا تروينكي أحاديث إيو أما هالنقطة أحاديث سيادس كل وتوان تردي حافظ حجر رحمه الله تعالى سوق وصادمدي هي تردا جودية أبوابتيس هي كتبتيس تردا وفوائد كل كتاب كمعلومات جودة مسهل الناس أورورين تودونا يهرتان كود نو كل واحد فائدة وين ده بل مركا فائدة سنينه بل مركا هذا كتاب كيف نوري كل احترنا من الدواد هوشيسو وحا إمك أن تسرع عينينا
martabada iyo makaanada ilaah dhigay kitaabkan iyo halku gaarsiiyo kale taasi waxay ila tahay waa shay aan u baahnayn in la sii sheego nuqul badanna in loo soo naqliyo aan u baahnayn laakiin haddana waa inaan wax ka tilmaano oo kitaabkan saxiixul bukhari waxa lagu tiriyaa ajallu kutubil islaami wa afdaluha ba'da kitaabillahi ta'ala kutubta islaamka oo dhan marka la isu wada geeyo kitaabka quraanka da wixii aan ahaynba kitaabka ugu weyn ee ugu mudan ugu qiimo badan ugu asaxsan waa makaanada taas heerkaas uu jooga waa bacda alkitab billahi subhanahu wa ta'ala kitabki koobaad buu noqonaya culimaduna ilaahay ka raali ahade wixii uu mutay ee amaan ahaa iyo maqaamka ahaa aad bay ugu amaaneen kale lamana koobi kara taase bal midhan hadan kaba soo qaato waliba qaybtii dhammaan soo qaata hadaan sheekha amaantiisa aan dadkii mashaayikhdiisa iyo aqraantiisa aan ku daysanay imika bal qolooyinkii dhammaan xoogaa yaroo kooban ka soo qaadaya imaam nawawi baa wuxuu yidhi rahimahullahu ta'ala ittafaqa ulama rahimahumullah bal horta imaam nawawi hada kallay waa imaamka aan garanayno wuxuu in badan wax ka soo naqlinayay intii hore dhan oo uu leeyahay kitaabkiisa tahdib al asma wal lughat waayo tarjumada bukhari oo de rasuulka ilaahay markuu siiradiisa taa dhameeyo imaam shaafici uu ku xigsiiyay isagii baaba soo raaca oo waxoogaa fiican oo kooban oo fawaa'id badan leh ayuu soo arooriyay horta waa qayb laakiin maxaa jirta kale markuu muqaddimaadkiisa uu sharaxa muslim ku leeyahay labada kitaab kaga hadlayayna kalaam waa ku leeyahay kitaabkan inbuu ka sharxay عنوان التلخيص في شرح الجامع الصحيح بالعنوان ساسنا وابين مثلا يمقع سيئوسو نقليات قدر كشيخو حتى شرح مسلمنا وكسو قادايا واحد مودادة كتب لورنين يسكو دي عمري السموينان وكتابك مركو بدل وحي إيمان يشرح يبان فلياد ودايا وفات كيمي ومور دمين قد هذا صدبا مركي أقول ريي وحي لما تبعيين إن شرح وليه انت اصلا ابوابتها هورو ان فتح تجريد كهيو اسغا iyo ba sadiq xasan khal hayba kulli iyago shuruux al-bukhari kuma gaabay hore masar loogu madbaciyay bartaas oo kala way ima kana laakiin wali ma naraga laakiin waa la madbaciyay qadcada iyadoo loo mujallad baa lagu wada madbaciyay waxaana jirtay in qadcada uu sharxay muqaddimaad fiican buu kulleeyahay muqaddimaadkiisa baa gaar Ali Hasan al-Halabi ayaa gaar iyadoo malaade asalkii muu herin haduu kitaabkii taxqiijin lahaa si mashhuurbay intii uu kaba sharxay uu kitaabka marka Abu Daawud uu ba taxqiijiyay kitaabkii baan nusqadii asalka ay herin walow dabadii makade ay soo baxday san ogahay marka inta marka hore la madbaceeyay abwaabta la madbaceeyay kuwaan sheegayo ayuu muqaddimadiisii uu soo saaray oo ku magacaabay magaca isaga dejiyo magacii sheekha maahe وحوي مقعه بل مثلا أدو كوبانو وكبردقي ما تمس إليه الحاجة لقارئ إلى مركة لقارئ صحيح البخاري مركة انت بقار ومدبعي ولا حدا ما يصفحه كلنا أمور بدنا وجانب كنا جرينا وبخاري بكبهد ليه أيها كبصار ورا انت قاربي ومدبعي سنت هاي قارهان لو مدبعي وانتاس كل عنوان كيسقى تاسوقات لكن كتابك انت سي كلام ما انت كلا لكن سنوجي ما نرجع تاس لكن وحنفلي إنه متوف أدوية هاي ودي ملا أنتردد يو حاسدي روحي هذي كرا هاي صورة قرتي ولو مكاتب تنسوق فيه أنا كبارك المركز هذا الذي سوى حكوا من الشيخ رحمه الله تعالى اتفق العلماء رحمهم الله على أن أصح الكتب بعد القرآن العزيز الصحيحان وهذا الكينووي علماء واحد يسكوا فقين إنه كتب تكوى وصح بدن قرآن كعزيز كأدب دي هرت لبعض البخاري ومسلم وياي وتلقتهم الأمة بالقبول أمتنا أقبل بيكولا كلانتين لكن محيدا البخاري انت كنت علقصا وكتاب البخاري أصحهما وأكثرهما فوائد ومعارف ظاهرة وغامضة وقد صح أن مسلما كان من يستفيد من البخاري ويعترف بأنه ليس له نظير في علم الحديث بل كتاب كبخارينا إساقا سحب بدن لبدودا إساقا فوائد بدن حق مركا ليغا معارف أما موقتية متقرصون وحانا سوغان إنه مسلم كفائدة سنة وقون سنة قر سنة إنه الدنيا دا مركا ليغا أما أنه نظير لهاي بخاري علم الحديث
misi رحمه الله تعالى كتاب كيسة تهذيب الكمال كلي مقدمات دير بوليو سنها يو كغبا هدليو وحيالا بدن يا ترجمة دي رسول كيراية كتابك مركا لأيو كتبت الرجاشة كتبت مركا كتبت أمهاتك أما أصول شاستا دي كتابك أصيلك أيو أصلصا هذا الكيسي ما سوق هذا إن يرومان كبا سوق هذا يا وهذا الكيس أون الإمام البخاري صاحب الصحيح إمام هذا الشان والمقتدى به فيه والمعول على كتابه بين أهل الإسلام بخاري وصاحب الصحيح هذا شأن قلنا إسقى إمام كيسيا إسقى لقود إذا يلا دبا سعدا كتاب كيسنا بين أهل الإسلام ولك اللي اعتماد سدوي يقول هذا أنت كير درنا وبلها ذهبي رحمه الله تعالى يضع تاج الدين السبكي نكل طبقات الشافعية إمام كان بخاري وكسو أروري هذا كل إن أبو مركع عاصم العبادي ليرابا إنه طبقات كان كسو دري وقصي هرية هذا الكا الذهبي أو كلام بانو لي هاي عبارة ده هيد وأما جامع الصحيح فأجل كتب الإسلام وأفضلها بعد كتاب الله جامع سدي ترجمة ده الرئيسية كتاب كيسان جامع صحيح كتب الإسلام كوين ويا وقنفض بدن بعد كتاب الله تعالى ابن كثير رحمه الله تعالى كتاب كيسان البداية والنهاية كتاب كان شرح عموي إلا هايو iyo horta balwaaj la sharxay bal tarjamadiisa markuu bidaayo joogo wuxuu yiraahdaa halkaasaan ku bastiyay sharaxo halkan waan ku soo koobayaa wuxuu yiraahdaa kitaabuhu sahih أجمع على قبول وصحة ما فيها الإسلام وحكم إجماع سن أقبل كيسة وحكم سجنين صحيح يا أهل الإسلام وكلام حافظ بن حجر ده كتاب كينك وبخبر بدنا كتاب كان وقلنا عليك يا شقاء يا خدمة يا وحكة قوت بدنا كل بل هذا الكيس هذا يصار ويقول بدنا إنا وحكة بس ونقليه كتاب هذا يصار إنا مرضى ما يرتابن دوناي لكن كتاب كيس كلا تغلق وتعليق أيوح لها كتاب الجامع الصحيح تأليف الإمام الأوحد عمدة الحفاظ تاج الفقهاء أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله وشكر سعيه أيام حين قد اختص بالمرتبة العليا وحلقار نقضي مرتبة دي السارة ووصف بأنه لا يوجد كتاب بعد كتاب الله مصنف أصح منه في الدنيا وحنا لقول سفيه إن لهذا هاي كتاب كإلهي دبدي لا ألفي وكصح بدن في الدنيا وحنو إلهه كعليا وذلك لما اشتمل عليه من جمع الأصح والصحيح وحي كل صدي ويانو أحاديث كوي يقول سحبنا يا صحيح معنى ما هذا أحاديث كتاب كسوي يسكلا ولا مرتبينه مرتبة أصح صحيح وكود سوي أصح صحيح وكسوي هاي صحيحنا وكسوي يكون مرتبة كير وسيا يوحي ولا حريريه بقولي الساق كتابك قيمه ولا بحريريه فقه نافعة ده وحويان ونعضينا يانا مؤلف كيسو بل مثلا جانب كنسو ده وعدة كلامه وجبه الريو جبر راجح سنيه هاي يا بلادو هذا اللي ودي كل جانب كاسان سجسوا كوبو قصلانينا كل هذا الفي عمبو شرحي سو كبل هاي بل وانس كسو كوبيا سان وقته انو ده بل مثلا وحيالي كلا شيغينا انو جبر ديرانه ده ارنكنا وحويان هو كلمه توفيق بين اهل العلم إنه هي أصح كتاب بعد كتاب الله وإنت صاوب في لبا مكانه إيه ميزة إيه إن لا ده امتياز كسامة اختصاص ككتب كلا وحياله ولا ديري هاي أوتشرا إن ولقد أحسن من قال كل وشعر كل لما أنتوا ده أيضا قريب قصر لنا أما قصر لنا شرحيسية غير كيف صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب هو الفرق بين الهدى والعمى هو سد دون العنا والعضب أسانيد مثل نجوم السماء أمام متون كمثل الشهب به قام ميزان دين النبي ودان له العجم بعد العرب حجاب من النار لا شك فيه يميز بين الرضا والغضب وخير رفيق إلى المصطفى ونور مبين لكشف الريب ولبابيض انت أدبي وقبب بدنيده بل تاسي وحوية ومكان ديسي بل مركا وحتى إنه راعيسا علماء جهود علماء حول هذا الكتاب عناية دودي وشيء إنه بل إن نقيبتا وحكا يرعوغا أنه باهناي وحي ملي كتبتا دي أن تلمان بدونسي وحي دونان كرايو وحي وهيري كرايو وحي ضالعان كرابا بلغو بطصدو كل علمنا مقعي الله أرسدو كل كمي ما دي ضالع شبضا إيو صبر جانب كاسو كما إيمانا يعني وحيالها إنه عديني وحكمي المكان هذا كتاب كان الله هاي علماء اهتمام كي أيو اهتمامين
laga bilaabo markii uu sheekhu alifay ilaa maantadaas ma jirto kitaab qur-aanka dabadii ay iyaga loo cinaayooday say bukhaari loogu cinaayooday loogu ihtimaamay ama ha noqoto riwaayadiisa ama ha noqoto khidmadiisa loo khidmaynayaba juhuudda culimada ee marka leega xawla hada kitaabna way kala duwan tahay oo riwaayadiisa iyada bal maalan taas ilaa waqtigii uu alifay ilaa intii ka dambeysayba waa la warinayay uune aimada qaarkood shuruux aad u waaweyn oo dee kala waaweyn bay dejiyeen kuwa qaarkood rijaashiisa ay gaar u ururiyeen ay tarjameeyeen kuwa qaarkood abwaabtiisa fiqiga iyo taraajimtiisa ayay ka sharxeen oo ay kaba hadleen barkood alfaadihiisa qariibkee sooba arooray bay sharxeen marka kolley waa wax fara badan oo nin doctor oo la yidhaha maxamed cusaam oo leh kitaab uu ku magacaabay إتحاف القاري بمعرفة جهود وعمل العلماء على صحيح البخاري وحياله ونن معاصرة دكتورة محمد عصام وحا كتابك عنوان كيسنية إتحاف القاري بمعرفة جهود وأعمال العلماء على صحيح البخاري وحيو كتابك كبشة oo de isugu jira sharax iyo ikhtisaar iyo istikhraad wada khidmaadkii wixii laga qabtay oo dhan isugu jira wuxuu gaarsiiyay 375 kitaab 375 muallaf walibana waxa arintu ay tahay intaas kuma dhama culimadu waxa ay kaba qabteen oo ay qayb dhanba kulay kaba maqano barkood min Khalid Rabaad la yiraahdo oo bal mesela kulay qaybna kaba ahaat kitaabkan tawdiix sharax ibn mulaqina dadkii taxqiijinaya ama ishraafinaya oo kale waxay uriyeen de boqol iyo dheeraad kale oo ay bal markaa taas gaarsiiyeen waa jiraaye bal waxa taayun عددك آذو بدن كلا دوان خدمة كتاب كان لو خدمين مصنفات بل وحل هيا أو مطبعيسان وحما قعود الله هيا بل وحي أني نسو قاعدين مقعودنا لهلي نسكبدا قاعدين صدح بقول يشون يتضبطن وليبنا آنو لمين وحبدني أي مقيهين برتاسي كل وحي نوت المامسة مكانة دي سيو اهتمام كي عناية دي اللو عناية دي علماء كما يتقين أرن كتعلقسن بخاري أو أنا بحثين مجرين أو أنا كبهلين هذا تهاي وح إشكال له أما سند أما متنيا أما ألفاظ بيسله هذا تهاي أسماء ديسية تراجم تيسية وحيالي كبا تعلقسنا متكسوي عديين وحي الشبه هالك كبا إيمانيين ويكهدين ويكبا جوابين كل أو كتاب الله عناية ضي markan eegno inagu de fadhigeenan kama hadli doono mukhtasaraadka kitaabku uu leeyahay de kuwan aynu naqaanay sida tajriidka iyo ibn abi jamriya ay kaba midiyeen kama hadli doono kutubta mustakhrajaadka markii hore muslim aan kaba hadalay oo isagu ku lahaa kama hadlayno kutubta ku tacalluqsan mushkilaadkiisa iyo ka jawaabkeeda iyo idaaxeeda ama kutubtii ay qariibkiisa uu kuba sharxeen oo iyaduna tacadudo kuwa madbacaysan iyo kuwa kaleba ay jiraanba إن كمان هذا لأنه دراسات كذا معاصرين بل دراسات الدكتوراه iyo ماجستيريا وحيالها كل الدنيا كتاب كان صحيح أو ku wareegayay muallifkiisa waxa soo dhan waqti uma hayno de in kulay fadhigeena jalsadeenan iyo de waxyaalaha niyeysanay inaan sii wadno bal marka waxaan ku gaabsanaynaa oo imaka iyadoo jawaanibta badani ay jirto bal diraasaadka mucaasirka ee jaanibka laga hadlayna uu jiro kala duwan yahay barkood in rasaa'il cilmi ay ahaayeen oo kala duwan waxaan saddex dhinac baan ku gaabsanaynaa waa taraajimtiisa kutubtii bal maalan kaba hadlaysay iyo sharaxyadiisa bal maalan oo sharaxdiisa iyo jaanibkaasa iyo rijaashiisa iyo ruwaadiisa bal saddexaas oo kaleeyde aynu una baahanay kitaabka dhexdiisa bal idan iyaguna ma dhamaynayna kuwaas wax ka tilmaamayna ama jawaanibta badan ee kale ee adeegiisa iyo khadamaadkiisa wixii loo shaqeeyay laga shaqeeyay iyada taas waaba diraasaad lan iyo barkood kutubta waaweyn bay kaba hadleen oo ku qoreen oo ninkii bal maalan waqti ama himalaha dadaali waa waxyaalo barkoodna uu heli karo maantana cilmigu intii hore aad buu gaba dhib yar yahay kitaabkii hadaan kitaab ahaan kuma helin jaanibkan waa kan la iskaba helaya makaatibtan waqfiga elektarooniga la dhib yareeyay dad ay xoolahoodii kuba bixiyeen iyo juhuudeedii dadkina ay bilaash kuba helayaan bal taasi waa mid hadaba waxaan ku horeynaynaa kutubta khaas ku ah taraajimta abwaabta
waxaa la yidhahaa fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi markaan manhajyadiisa ka hadlaynana jaanibkaa taraajimta iyo siyaalihii iyo waxyaalihii la yidhi oo waxyaalo dee inteeda qaamidka ay culimadii dee bal maalan kolley ay wareerisay oo bal ama culimadii dee ay cajsi gelisay barhkood marka la eego maqaasidiisa hareerkeedii taa manhajiyadaan u dib dhiganaynaaye laakiin maanta waa kutubtii loo alifay waa kutubtii ka hadlaysay marka kutubta bal waxa kaba mid ah intooda madbuuc baan soo qaadanaya kuwa aynaan ama dee bal horta iyo wixii ku dhawaa bal kutubta waxa kaba mid ah kitaab lagu magacaabo المتواري على تراجم أبواب البخاري ومجلد بكم مدبعيسي كوينا ولا مدبعيي ولا تحقيقي إن عنوانك سوى كالمتواري على تراجم أبواب البخاري وحاله إن عالم أهاي ليلها ناصر الدين أحمد بن محمد والله يقاني ابن المنير ابن المنير نكري ولا لينا اسمه ابن المنير ونو زين الدين ناصر الدين بلوك على الصاعة ولو أنه ريال إسكندرية مالكي المذهب قرني تضبطنا دمات كيسير لنطيئون بل إير كله الرئي حافظ حجرنا لبدو دبا شرح وحقصوا نقليا من التراجم تولي من كتابكو شرح يبا إن كلنا دي اشتباه بأي مادة بل هرتا ننك كتاب كان لي ناصر الدين المتواري على تراجم أبواب البخاري زين الدين إن بدأ وحكى صون نقلية كتاب كان مركا كان أحمد بن محمد باليرا اللي قال يسد حسيت كي تردوا لنت كتاب كوحلا هو كتاب مطبوع عنه وكتاب هو كويستا إن كوينا ولا قمت بعي ولا نتحقق حافظ بن حجر رحمه الله تعالى معظم هذا الكتاب شرحه كصون نقلية مركو ترجمة أي نقطة كتاب كامل وإلى آخر بقولوا ترجمة وكل واحد لقيها بين أنه وحبك بتجينا ما وصوّد النقل أنت سيب نيد وصون نقلية بل هو كتاب مطبوعة waxaa kutubta kale taraajimta hada maxay sharxayaan waa halka baab uu oranayo taas weeyeen waa fiqiga ku sugan maaha kitaabka ahadiithisi ma sharxayaan waa tarjumada ma waa taraajimtiisa la fiqiga bukhari halkaas ku jira waana ninka mujtahidka bal mesela habka u dhacdana way inoo dambaysaa tarjumada ka hadalkeedu insha Allah taala laakiin waxa weeyaan waa sharxi tarjumada waa kitaabkii sharx wuxuu yahay canaawintan iyo taraajimtan waxaa jirta kitaab ma ogi kitaabka iyada in la hayo laakiin xaafid ibn xajar kutubta maraajicdiisu aad u adeegsado ka faa'iideysana waa kamid waxa la yiraahdo waa tarjumaanu taraajim waxa la imaamkii shahiirka maxamed ibn umar loo yaqaan ibn rushayd waa nin sareer maghrib ama busta magaaladan de waxa al-busti imka waxa weeyaan taas baa busta waa kaaburiya xaqana asabti waa sabta magaaladan ila isbaynku ay haysteen laakiin xaqan maqaaribada kuba taala dhinaca bada uga soo talowsan sabta taas buu ahaa waa ibn rushayd waa nin kale aad iyo aad u qiimo badan oo in aqoontiisu ay aad u sareysay oo lama wada madbacayno ama lama wada haye rixladiisi uu ka soo bilaabay sabta ee uu Tunis وقاهرة إيه إسكندرية لوكاس ومرو هذا نشام مرو مركي دمنا حجاز كسو دمية الله مي وتاسو إن رحلة دي سيا هيد ملء العيبة كل دور مجلد وعنده قصة حيبان كبها ياه ملا ده أنت هيد أي مضى أركان أنت كماي وضع لما إنه علم بدن وجريه ونكيل رحلة داسة بالكتاب كاس حافظ بن حجر رحمه الله تعالى markuu halkan ka hadlayay wasala fi ila kitab as-siyam orta ila kitab as-siyam buu gaaray waa taraajimtan bukhari markaas wuxuu dhaw walaw xafid muhajar hadalkii weeyay qiimeyntii walaw tamma lakana fi ghayati al-ifada orta haduu kitabkaasi dhamaado ifada heerkii ugu sareeyay gaari laha markaas wuxuu dhaw wa innahu lakathiru al-fa'idati ma'a naqsi laakin kitabkii ma ogi in hatta makhdudadiisi lahayo waa mujallad buu hada xaafidta oo tilmaayay waa mujallad makhduude yatuura waliba faa'iidadiisu way badan tahay isagoo naaqso de kulli waxyaalo badan sharxi saxaafid maraajicdiisa kamita uu soo qaaday waxa kamida kitaab isna cinwaankiisu yahay la madbaceeyay munaasabaatu taraajim al-bukhari إمام كان شهير كبدر الدين ابن جماعة ده وحوية أياله أو بدر الدين ابن جماعة ده شهير كتذكرة السامع ياله لكن وحو تلخيص وياهي كتاب كالمتواري كتاب كاهرة أي خلاصية تلخيص وياهي بل وحا يدنا كمان إن شرح التراجم صحيح البخاري ولي الله الدهلوي ninka shahiirkeeda ay markaas aha cilmiga xadiidkana isaga awlaadiisa iyo madrasadiisa ay shibr al-qarn al-hindiya waa dadkii faafiya cilmigu markaa uu hagaag u saldhigay mandiqadaas iyo ama qaaradaas waliyullaahi dihlawi laakiin isagu waan hayaa kaasna
موينا غالبا مناسبات كما عدينيا لكن ترجمه وشرحيا لكن اسغنا ومطبعيسيو موينا بوي بل waxaan leeyahay waa taraajimtiisi waa cinaayadii waliba kuwa kalena way jiraan oo de aan madbacaysnayn ba ama aanan arag oo iyaduna taraajimtiya qolooyinkan mucaasiriintaana دراسات كتعلق سن فقهيسه وحق تراجمتها ويلين ويا دور ملا حفليه دراسه وبركو دكتوراه اي يهين برنامج سير يهين اي مركز اي يهين با وحكو تعلق سن فقه بركو اليين فقه البخاري في كتاب الوضوء والغسل وبركه عنوان ورساله دكتوراه بخاري فقهيسه ده ابواب تبي قادنا يغون فقهي كلا الله مقارنين بركو ايمان كي بابا قاته برنا وحويان ابواب كلو فقهيسي ايدو ده خاصه يغو كلا دي ده مركز كتاب كودن ما ما يدمين كرهينه برتاسو iyaguna kala duwana way jiraanba taasi waa xagga taraajimtiisa kutubtii khaaska ku ahayd taraajimta tan leenahay ma aha raga tarjamadiisi ma aha sharxi ahadiitha ma aha waa unwaankan uu dhigtay munaasabadeeda iyo tarjamadani waxay keenaysaa umurahaas ayaa laga hadlayaa waa taraajim meelaha fiqigiisa kolkol ishkaalkeedna uu badan yahay kolkol la oranayo bal baabkan iyo tarjamadan iyo xadiisan uu soo ororiyo calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay oo ay muuqanahayn oo kale bal taas baa ah oo dawaam bal iyada waanay noo dambeysay taas way xagga rijaashiisa markay noqoto ihtimaamka ay culimadu ihtimaameen ruwaadan imaka rijaasha waxaan uga wadnaa ama mashaayikhdiisii ilaa de intii ka dambeysayba horta waqti hore bilaabantay إمامك الشهير ابن عدي كامل لها كتاب لي أسامي مرة وعنهم البخاري من مشايخه في صحيحه وعددك لكن بخاري توسو قبو وريه ما هرقي أردن مقعيدو دي وكما أوروريا وكما هدو ابن عدي باله وحكى له أبو نصر الكلابادي أولي ومطبوع كيسوية أسماء رجال صحيح البخاري ومقعيدي رواد سي بخاري بي رواد سي خاص كتي كلابادي كتاب كيسوى مطبوع وحكى له مثلا iyadana jirta kutubta isna madbuuca imaamkii shahiirka ee reer maqade andalus Abu al-Walid al-Baji kitabu leeyahay isna waa madbuuc at-ta'dil wa at-tajrih liman akhraja lahu al-Bukhari fi as-sahih cindi Bukhari sahih wax kaga wariye bartaas oo kale waxa kale aad u bashuuroobay كتابك ابن الطاهر المقدسي اللي الجمع بين رجال الصحيحين سو مسلم يا بخاري بو بدري لبدود يسوغيا لبا مجلد با لغو مدبعيي كل marka labada sheekh ay isugeeyaa de kol wuxuu horta ku horeysinaya wixii bukhari iyo muslim ay isku waafaqeen hadana tarjuma u dhiganaya bal yad afraadi bukhari hadana ciwaan buu si dhiganaya afraadi muslim kol kuwa waa tafaariq ku magacaabo magacyada kelida ah waa dhigtaa bal al-jam'u bayna rijal as-sahihayn oo de بخاري كيه انت دبدن كواسي waa kuwa hore waxa muuqday oo soo baxay kutubtii israaciinaysay kutubta lixda abarwaadooda oo Abdul Ghani al-Maqdisi kan umdatul ahkam kale kitabkiisa al-Kamal oo de waxa weeyaan fi asmaa rijal oo lixda kitaabku kaga hadlay iyo kitaabkan markii dambe kutubtii ka dambeysay oo dhan asalka u noqday waa mizan kitaabkiisa Tahdhib al-Kamal في أسماء الرجال واللحظة أمهات كبرقود ودكتا ترجمة دي سيرة يادو فصول روحة في التهذيب وتهذيب كجويين وهو الرئيسية وأنا كتاب ده وحويان كلي طبعات كيما لا طبعاتي هوري مطبعيه بشار عواد او تحقيقيه لحيه صد المجلد با لو مطبعيه تاس ويا كتابكي ادو طبعات مو اي سوغيين oo san acmidada iyo suxufta loo madbaciyo risaala madbacayso sideed mujallad laga dhigayna way jirtay laakiin dabcadiisu waa taa kitaabkaasi asal muxuu noqday wixii ka dambeeyay dahabi ba tahdibiyay oo ku magacaabay tadhiib التهذيب أيوكم مقعبة ومطبعيسية حافظ بن حجر با تهذيبية أو تهذيب كيسو كتاب كم هو إنه تهذيب عنوانكم وكتاب كي تهذيب الكمال تهذيب كيسي هذا مختصرات بيكواسية شنو حافظ كتاب كيسو كان تقريبا تهذيب يا شيء ذهبي كيسو الكاشف يا شيء انتم هو مطبعيسية مركا وحوين خزرج كتاب كيسو الخلاصة وكايسونا مطبعيسا بل وتهذيب الكمال يا مختصرات كيسو يجوا وحي سوى دقيني يا بخاري iyo kutubtan kale usuusha bal intaas waxa kaba badan oo khaasatan taqriibka xaafid iyo tahdibul kamal ba kuba sugan taab kitabkiisa kaashif yaanay kuba sugnaanin be kutubta kale leeyihiin sa adabul mufrad iyo kuwa bukhari leeyahay ama kutubta kale ay madu leeyihiin koladay ummadii lixda ahayliin rijaashi kuba timina way ku tarjameeyaan bal xaga kullayna waxaan i'timaadsanaa imaka
halkan loo laabmaa intii taadiibulkamaal soo baxay waa taadiibulkamaal iyo mukhtasaraadkiisii bukhaarina dee waa xayiz weyn buu kuba leeyahay taasi waa xaggii rijaashi xaggii marka la eego shuruuxda kitaabka shuruuxdiisu wax la tirin kara ma aha waxaaba marka la eego shuruuxdiisa wax lagu hayo khat maaha wax dee makhduuda iyo wax madbuucaba nin doctor Abdulghani Abdulkhaliq la yiraahdo dhintay rahimahullahu ta'ala al-Imam al-Bukhari buu leeyahay iyo dee saxiixiisa wuxuu gaarsiiyaa diraasa uu Bukhari oo 17 sharax buu gaarsiiyaa walibana intaas kuma dhamme qolooyinkan kitaabkan tawdiixa ibn Mulaqin taxqiijiyay mujalladka hore dee waa muqaddimaad waxay markay sharaxyada tirinayeen wala waxoogaa kutubta xaafidna ay soo dhex gashay intay magacooda sheegeen ay deeyay muallifkeedii ilaa 143 waa kitaabka mujalladka koobaad ee tawdiixa ibn Mulaqin oo kale bal sharaxyadu inta kuma dhamaa waxa la arkaa kashfu dunuun ilaa 280 iyo qolooyinkan iyadna turaaska iyo taariikhaysa kutubteeda ninkan Fuad 16 la yiraahdo taariikhu turaas al-arabi waxa laga yaabaa dee mukhtasaraadkii iyo mustakhrajaadkii iyo waxa sharaxdii isku dara mid ka soo tiro badan buu sheegay kale waxa ugu horeeyay Jarmala oo ninkan barkulumaan la yiraahdo taariikhu al-adab al-arabi ilaa imkada wali cumdada kutubtii islaamka ee dabal halkii kala yaalaan wadamada kala jiraan iyo waxyaalahaas loo laabmo kitaabkiisa taariikh al-adab al-arabi ee isagoo afkooda ku qoray la soo tarjumay oo kale ilaa imkadan dee masarasiila walow dee Fuad 16 iyo kaba dambeeyay oo isagu dee mooyeeno dhintay un baad iyo moormahayo laakiin horta 80nadii markii ogaa waan kitaabkiisa soo baxay uu noolaan وتركي سوق بيت تجنا شرمله بل مركا إن وحوان لا وحلا ترين كرام ما حكى سوق قادنا بل شرحي دي سينومد بعيسن إمكا وما تين كتبت الحمد لله أي سهلناتي الروح كبه ليو وحويان كل كتب تنترين دودا هذا كتابات كويلين جانب كي كلا لجوه ليا وكتب وده متوفرة بالقوة وده أمسن بنساق قاضينا ويجا نفته وده كواس ما تشيعينه ما ترينينه وكتب تنومد بعيسن أنهري كرنو روحنا بالدواء انتو دي ugu mudnayd sidee looga faa'iideysto kitaabka loo laabo ruuxu hadaanu kitaab ahaan ku helina de kitaab ahaan haduu dirto loo soo helaya hadii kalena oo isticmaali karo in makaatibtan iyaduna de elektrooniga oo isticmaali karana waa mutawafiro iyagoo majaani mutawafiriyo bal marka la eego waqfiyo oo kale iyo iyagoo meel ku urursan buu wada heli karaa intoodii badnayd bal kutubtiisa waxaan say dhimashadooda ay mada u kala horeysan kala horeysiinaynaay sharxi koobaad ee waxaan filayaa kitaabkan lahaay soo baxay waa imaam a'lam sunan ama a'lam al-hadith buu imaka ku madbacaysan kitaabka magaciisa waa imaamkii Abu Sulaymaan al-Khadabi Hamd ibn Muhammad 383 bay dhimashadiisu ahayd kitaabkii oo sharxay isaga furay baabkan bilaabay waa sharxidii ugu horeysay isaga markuu sharxay ayuu de kulleeyna in waxaan filayaa macallum sunan ka horeeyay kuwa Abi Daawud kuma sharxa horeeyay bal kitaabka شرح وين معها وشرح لما تبعيه لنا تحقيقية وبركودنا قيبة أنت قيبية رسالة دي مركا شهادات علمية لو قادنا يجي لو قيبية جامعات كقاركود أحاديث جامعة بركود بوشرحها إن جوانب اللغوية هي فقهية ألفاظ ضبطين تيدا أي كبا اهتمامية كتاب وين معها كاسية بل وخطابي وايو وبلوية دي وحبل مثلا إساقا صور حق وقتي مركا اللي يجي يوتاس إمام ابن بطال ليرا كل ما قعد سعال ابن خلف بالليرا ابن بطال أبو الحسن وأنا عالم كل أي مدي مالكية دنا أو مركز إسقنا كتاب كشرحه بقول يا سجاري فرتن كي ترى أيور دنتي كتاب كيسنا ما أنت هو مدبوع بلده وأنا متوفر بالله هي مركز لقى مكاتب تاس جانب كفقه آدي أدوب بديه هي دولة حقيقية كوية من مجلد بيكون مطبعيا مركز جانب كفقه ولي بواحد هان دي أساس آد بيدفسي وحفقه مالكية دو آد حوق الصارة وكل مقاصد دي كتاب كلا شرح يوكله أيا على حساب هذه المقاصد أيام جانب كاسي النقطة حفظ حجرنا ومسادرتي سوين بضمو خاصة ملا وحيالها أمورها وعضية أي جانب كاسينا وكما في عناية أمورها كما تعلق صنع وحيال النقولات بدن وحافظ كما صور نقلية واجرة وكل شرحية ووين باترو إنها دبدي بل أنت مطبوع عيد بس وقتي أننا إلى شنا شيء وحبل مثلا كتاب كصدق هذا الشيء ويا وكتاب الكواكب الدراري الله يراه
isaguna maanta waa madbuuc waana kitaab mashhuura waxaa le imaam shamsudiin maxamed ibn yuusuf laakiin muxuu ku shuroobay alkirmani sharxu lkirmani waa shuruuxda bukhaari kuwooda mashhuurkaa weeye bal 786 ayuu dhintay sheekhani shamsudiin alkirmani maxamed ibn yuusuf sharxiisna waa madbacaysan iyo isaga horaaba loo madbaceeyay baan filaya waa sharxidii hore loo madbaceeyay xafid xajar ba kitaabkiisana durar ulkamina wuxuu ku yidhaahaa وهو شرح مفيد على وهام فيه في النقل لأنه لم يأخذ إلا من الصحفة عبارة حافظ isaguba waxyaalo ama naqdinayo ama kaleba uu ka soo naqliyayo masaadirtiisa waa sharax mufiida oo isagu wahaba dhacdu leeyay qalado ama xagga magacyada ha noqdeen ama waxyaalo xagga naqligu leeyay wuxuu soo naqlinayo wuxuu taa ku cileeyay لأنه لم يأخذ إلا من الصحف ويعني أقول دواء علمي نوات ويسجى بدن بيهاي علمي أفلق وصل نقلية أفادوا وكضب دسين وكتصحف فيها ريكا كله السوح ده وصحف اعتماد صدق وأنت بنا صحف وكبصوا نقلنا يوم ذاك القلب مركا خض هلك كوي ما دابوله بل هو كتاب عدو كتبتها وين كبر من كتاب كان وحبل مثلا كتاب كأفراد شيء نطبق كتاب سوق هذا أنتم بينه مطبوعة اسكوا متوفرة إن كل صدح كتابه هورين مكتل مامي ما هي يدا كتابها دوي شرتها أنت ما إن كمبيوترها وكوها لكن كتابها يا كم هيسته أنت الضبيان ترين دونه كل وكتبها وده هي كتابها كوده هي وفتح الباري للحافظ ابن رجب ومع فتح الباري ابن رجب إمام كاسبه وحلي كتاب كو شرحي إن وأنا إمام تضرب قريشان يسجاشن كي ترى ذلك أدو شهيرة كتاب كي سوى دم يوم دم وكتبتها أدو قيم كأيو كبر مديها لكن كتاب كبار دمين بل حتى أنت الهيو إلى جنائزة أيام الحق هراء بل مثلا وحيا كبر مقين لما تبعوا لي هو ضبعوا إنك وحوي ندارق عوض الله الله يلا وتحقيق هذا اللي هي ضبعه وتضبع مركا هي ضبعه كلو تبن مجلد لما طبعه شرطه لما تحقيق إلين من تبن مجلد بيكون مدبعية من كل مجلدات نصها الصواب يرينا من تضبع مجلدات هي كمان مدبعية بل هو إمام كابن رجب وكتاب كي هدي ودنيا هي وسوا وسيسا وكف شرح يدا ماذا كتاب ودق ملها بوها كتاب كحافظ بن حجر أما كبر دوان لها لكن كتاب هو كتاب ناقصة كل شيخ وحكلو شرحي ابن رجب ترمذي بو شرحي إلى 20 مجلد بو قارسيي هدي waxaan filayaa sharaxiisa la hayana sharaxda wax ka soo laga maarmay lahaa buu ahaa laakiin sharaxi qadca yaro kitaab lima sana waxa la inoo soo gaaray weeye iyo inta uu ku sharxay kitaabku marka uu dhameeyay cilalu tirmidhi sagiirka kitaabka oo de tabacaad kala duwan la madbaciyay mid laba mujallad ay ka dhigaan iyo mid mujallad tahqiiqaad kala duwan leh bal mesela taas nuruddin atri iyo samira iyo bal mesela tank saciid dahan uu leeyahay fiicaniyo bal aduu qolooyinkaas bal inta kale laakiin waxa filayaa sheekhoon waxya badan si mootanayn markii inta taymurlaan kala oranayo nimankii reer maquulaha uu soo galay Dimashq 803 magaalada la gubayba waa ayuu gubtayba kitaabka isagoo dibad u bixin ba on meelaha bixin waa sharaxa tirmidine bal kitaabkaasna waa kaas oo kale qadcadiisa waa qadca mufiida laakiin kitaab naaqis weeye kitaabka shanaad ee makaalka sheegayna waxa weeye كتاب مقعيس ياي التوضيح بشرح الجامع الصحيح وحالي إمام كشير كعمر بن علي لو يقاني ابن الملقن شيخ حافظ ابن حجر مراجعني سوك بمدي هاي وشرح وينه واسعة شيخ استاذ بقرية فرتي تردو لنتي كلي سندي كل حكتينا استاذ بقرية شنتينا بلقيني باردقتي سندي كل حكتي استاذ بقرية الحدينا عراقي وصدحني مشايخنا حافظنا وهو ويناي دام دزم وقت قاصب عصر كاسه ابن ملقن بعد لا ملقن waxay ka dhigan tahay ninka muallimka ah ee waxlaqin iyo dadka quraanka u laqinayo in hooyadii qabay oo bal mesela soo koriyay baad ay nisbadu tay kale abihi mu ahayn Umar ibn Ali kitaabkiisani waa sharax weyn kallay qaybta hore sharaxu waa badan yahay marta bil munaasaba sheekhu wuxuu sharxay kitaabkeena umdatul ahkaamna uu sharxay i'laam markaas al-i'laam bi fawaid umdatul ahkaam unwankaas طبعا شد مجلد في عنيني وترتاد دار الكتب العلمية
dabca 12 mujallada taasi way jirtaa dabca malaade iyadoo in rasaa'il badan loo qaybiyo xataa culimadii Soomaaliyeed Dr. Ahmed Abdurrahman loo oranayo de kale dadka hadilay ahaba rahmatullahi alayhi ama isaguna dadkii qaybta kaba qaatay taxqiiqeeda jaamicatu min qurakaas laakiin tan kale jirtay waa kitaab sharaxde taama oo israacsan fawaa'id badan uu leeyahay kitaabkana qaybta hore oo dhammi kulli sharaxa soo israacsantay laakiin qaybta dambe marka la gaaro ayuu soo koobtaa soo yaraada in wasaaratul awqaaf oo qadara ayaa kitaabka madbacaysay iyadoo mujalladka horena uu de kulli muqaddimo yahay de faharisna ay jirto 200 mujallad baa lagu madbaceeyay 200 mujallad oo kulli de wasaaradaasna wala dadka in waa عندي كهشة وابيسين يسوي كتاب يقيمين إنسانو كل نسخة هسا أما حق أبابل قلوين يسوع قادنا يسوع درين بالكتاب كاسنا وحوي لم يصد مجلد بكم مطبوعين لكن وكتب الشراح هذا مهم كاتاس وحكى له شراح هذا كمان من كتاب له مقعد مصابيح الجامع من قاضي بدر الدين محمد بن أبي بكر الدماميني نسبة ساسوكم على ريح حق اللغة أنا ده إمام بكباها هي علم يعني حوده أيها لو استد بقولية طبيعة لا تنكيل انتي وكل ما هالشرح ده وتمن مجلد وطبعا هيسته لوان بالما دعوا مصير دارين لكن ده شرح ما هالشرح لان ولو مجلدات كاوي هاي حدنا إما بدنا تراجمتي سيء وحياله وكما في عين لكن ما هذا لكن وشرحني هاي بالكتاب كاسود ماميني استاذ بقولية تطبيق لا تنكي وانا مصر بيه حكى له شرت كتاب اللامع الصبيح لما يلاقي سنة وان لما تبعيه دار النوادر أي مطبعيسي لحيوتهم مجلد بيكون مطبعيسي وشرح يسوونه وحالا شمس الدين البرماوي لرا محمد بن عبد الدايم استاذ بقولية كوي صدق كي يشرد الانتي شمس الدين البرماوي كل بعض هو يكسر سنتها يا ده واحد دعي كرتا هل كان نواجي ماذا كتاب وصوله إما كمتني يشرح بله ألفية هايو ليه هايو لمطبعينه ويجرانه تأكل كل مركان لاقون روحه برماوي بالله أقرأ كم برماوي برمانا وعمل مصر كم له النسبة ديس إما هم برمضان عن مقالية تاسمها النسبة ده شمس الدين البرماوي محمد بن عبد الدايم الله مع الصبيح بالله دار النوادر تقبل كل سفي عم بو مدبعيسين كل وان نص اسناد هيستا ما كتاب كون هيستا مدينه بل ليغا سو ادو حاجه سليغا سو يبيه waxay tahay ila 16 mujallad weeye adigu de hadana sharaxyada waaweyn kuma tirinayno waxa bal kitaabkii sideedaad ee Fathul Bari lil-Hafid ibn Hajar استاذ بقول يلا بيكون تكيدنتay Fathul Bari iyadoo sharaxyadu ay tira beeleed saan sheegayno ay bateen huwa aham shuruuhi wa ajwadaha وصدق فيه قول الشوكاني إلى هجرة بعد الفتح وعبد الغني عبد الخالق عبارة ديسي والشرحية ديسي كهو أهم سنة أغفيها هذا الكي الشوكاني يقول إلى هجرة بعد الفتح نوى كل موبي حاجة خليفة وحو لها وأني كان كشف الظنون كلام مركا شرحية بدو سديتم أي عمل بي سديتم وقارسيات ردو بركود بمقدمات كودة صوت نقلياية هذا البا وحو لها بالعبارة ديسي فالكتاب كان ده كل كتاب كأنه متوفر كبدن كنا هاي صندوقان أما بركود لها يسطو سان أوجعنا من زيرة السياح أهمية السياسة وكتاب كوجب الشقية كل عبارات كعلماء الصون غنينا وحولها وشهرته وانفراده بما يشتمل عليه من الفوائد الحديثية والنكات الأدبية والفوائد الفقهية تغني عن وصف بلي شهرة ديس لقونين كأولقونين نقطة وحيالها يسوي كل صديق أما فوائد حديثية أما فوائد فقهية أما نكات أدبية أي إن فلان إن لا تصفيه مركزا وحولها وصدق من قال ما أوفى بحق البخاري إلا العسقلاني أو نحو هذا وحن ربو شيئين كي يري حقي بخاري مجودين ودين كي أمدا كما جودين شرحيس حقا كما يستي عسقلاني مو يعد كما يجودين وحول شيخ عالم كاد كل حفظه الله استنول بنكو أغنى عبد المحسن عباد أيا وحول يسوى كل كيف نستفيد من الكتب مركز ستة يو لي ملا محاضرة هيدا رسائشي سنة كل أحمد بعيسى جارهانا يوم مدبعيين أو كتبت لحد أنا كل ده وحوجا منهج كود يو أمورك وتعلق سن كجبها الله يتاس باجرته يدا لكن رسائشي سنة مكا كتبت لجوار دقي لقول أحمد بعيي بالمركز كم قبنا يا وحولا ولأهمية صحيح البخاري لقي عناية من العلماء في مختلف العصور أهمية كتاب كله يهرتا وحول كل ما عناية أي علماء اهتمام كل ما عصرية دي كلا دونا مركزا وحولا وكان على رأس الذين وفقوا بهذا الكتاب الحافظ ابن حجر
waxa madaxdooda ama de halka ugu sareysa kuba sugnaa dadkii ilaahay waafajiyay inay kitaabkan waxa weeyaan de ay ka shaqeeyaan ay cinaayoodan xaafid muhajar wuxuu yiraahdaa faqad sharaxahu sharhan nafisan wasi'an jama'a fihi maqtabasahu min ghayrihi mimman taqaddama wama waffaqahu Allah li fahmi wastinbad min dhalika alkitab alazim sharaxaadu qiimo badan oo waasi'u ururiyay oo ku ururiyay wuxuu dadkii ka horeeyay ka faa'iideystay iyo wixii ilaahay isaga u furay waafajiyay xagga fahamkiisa inuu kitaabkan kala soo baxo markaas uu wadaalika fi kitaabihi fathul bari oo wuxuu raaciyaa alladhi yu'tabaru haddan fasilan bayna man sabaqa wa bayna man lahaqa waxa fathul bari waxa lagu tirinayaa had kala soocaysa dadkii ka horeeyay dadkii ka dambeeyay waa sharxiisu oo mas'uul kala soocaya muxuu leeyahay فالذين تقدموا جماعه ما عندهم dadkii ka horeeyay wixii ay sheegeen waa ku soo dhaxdaray kitaabkii oo faa'iidoodii wuxuu halkan ku soo ururiyay والذين تأخروا عنه صار كتاب مرجدك كده بيوضع من إساقا مرجعوه ووحي كده بينا مرجع بو إساقوا ياي دادك كورينا فوائد إسيا وحي هل كانوا كبار شيئا ده كل هذا لك لنا ولا يو كتاب كاهي بل كتاب كتاس كل هو كتاب سنة بدنا وكشقينا معناته لما بدينا حفلة وينو ليسوق يمي أي مدي وقت جسنا خاصة قاهرة ليسوق بيمي حول بدنا يكون بحن لبس سمية يضم كتاب كل معنا أنتو شهروا بي أي مدي ما علماء دي أون بل بقردي أطراف تجري أما كوي المغرب هنقول تونسي وحكي شيء أما كوي بريء أي بقر كي مصر كدل بيه كلبا إن الله صار كلبا إلا الرجال أو قدام بين مركو لما هذا يجينا الله رأيه وكتابكم في حياة مؤلف إلى ما أنت ديش ورد سولية أنت كلام ده كتاب كله هنا وحويه وحكتابك الله السعودة مقدمه وشرح كهر بلابي وكهر دمية شخدي سيو شوقة أو دمر كان دمية مقدمة مقعد هو هدي الصاري وحكو شيء مقدمة وحلا وحي كتابك كتعلق سنايا الشيخ كل وحيلا بدنا هورا نقبص ونقلنا وطبعا فصل وده كتابك وحي كبص أحاديث ما شرحنين بل فصل ديره وحي غريبة كتاب كلها واجرات أسمادي الروادي سوحي مختلفة وكسو وداروريا كتاب كوكلا بل كتبت مصالحة وكجب بدأ يجانب كاسو كله وحسو أروريا رجل النقدية أما لا عدي وحكم الشيكتي مقعيد ودي ترجمة ودي كهذا اللي جواب وكله أحاديث في كتابك لو بدنا قضية بركود علماء وين اعتراضية ما هي ضعيفية ما هي هذا الكلام كائن وبقولي طبعا حديثة أيوة لما أنت نصار دكتايو بحيد اللي جواب كريه وكجواب بركود ده أدو مركز هجاك مو بشيء ده وانا ترى كتاب كيسال ترى كسر نقلنا إن السجاي أهيد بل وحيا لما بدنا ده طبعا فصل ويده ترجمة البخاري حاجة ضمن كبر عداية بنوك واقع روحي ده ماله لما أنت دودا قرية كل فوائد بدن بكبة فايدة سنة كتاب كهرتي كتاب كنا ولا ما تبعي سنة لكن ما قاعد قارئ إلا ده هدو كتاب فتح الباري هاي يدو هدي الصاري وياه بالكتاب كيف الحباري عندنا هلك أكون ضافنه كتاب كيف مثلا سجالان وعمدة القارئ كله وكير هرد الشيء لكن وكجري دم بيصدق سنة بكجري دم بيستد بقول يشان يكون توكيس سنة يردم بيسيني إمام بالي بدر الدين محمود بن أحمد العيني كله العيني بدر الدين العيني بكوبا شوروبي ده أصل كيس مركا حلبي حقها كبي ما ده ورير مصر halkaasaanu ku dhintay isku xaafidna waqti xaafida ka hor bilaabay sadaradeed kitaabkiisa buu ka faa'iideysanayo isagoo og buu ninkii qori jiray kitaabkan hayay markaa de uu sheekhu yeeriyo ayuu kaba qaadan jiray kolba wixii dhamaada de wixii uu ka naqlinayna waa ka naqlinayo wixii uu ku busheeyayna ama ku ictiraadayo isagoo magacaabayna waqala bacdhum lehna waa dhigaye bal waa kitaabkaas waa kitaab isaguna weyn mujalladaadka hore أما اللغة هنقطة أما مقعيدها هنقطة أما ترجمة حتى مركو رو كبر ديريا حافظ حتى المجلدات كور أو حلار كمركو حافظ مجلد كأفراد مريو استجا وحاول ما مجلد كل حد لكن مركو مالها ضعف دبدت بو كتاب كي صاق قابيايو أرنتي سرقة كلمات شرح هذه إلى مركز دم ده كبر دم هذا طبعات كقاركود لبيوتون مجلد كونا لواتنا بنقدينه لكن شرحين تدم معها شرح إسراع صنع وسيل لقب بلعبة وكل ماذا شرح حافظ باكر وي
ibn mulaqin oo kale ida intii hore aad bay u ordaan waxyaalo badan oo kale isaga ka helay baad ka helay Ayni laakiin marka dambe ayay wixii soo wada gaabtaan oo arinta ay noqotaa kitaabkiiba xagga dambe iyo xagga hore inaanu isku mid ahayn bal Ayni kitaabkiisuna waa shuruuxda al-ma'ruufa al-mutadawala laakiin ama ahdigii sheekhaha noqota ama intii ka dambeysay saade uu fatxi u shuroobin kulay sanadayar baaba way wada wadeene xagga dhamaadku bay ku yar kala dambeeyeen bal kitaabka inoogu dambeeyay ee halkan aan ku sheegayna sharaxyadii waa kitaabka Irshaad as-Saari كتاب لارك كتبتي لو مربعيين ويا بولاق مطبعتي هذا شيء كذا ما المطبعة الأميرية اللي ورنا يا بولاق واتي نابليون ليمي مصر ليمي وقت قاسة وكتجي تاسبا لو مطبعية وكتبتي هراء ومركي هرانا سجينا ويبقى الإسلام مطبعية وكتاب كنا هاست وشرح البخاري دوشن هامش كنا شرح إمام نووي بابا سعودة وطبعات كي هراء كتاب كتير ده طبعا كلا سارينا وانا رجنا به تبع إرشاد الساري وحاله إمام لقوا مقعبة أحمد بن محمد كلي بل ضبط القسطلاني وصو طلعت الأوار كشيخ خلي كتاب كيس شرح سياد الأبرار وكل ضبطيه كل قسطلاني وابالله أقريه لكن وحلي قافك ولا ضمنا إياه ضعضنا ويضم صنطة القسطلاني بل ضبط راعينا القسطلاني سقال بقرية صدحي تنكيبور شيء أيود انتي وحو تلميذ أها أدو كتاب كينن أو كل نورستاني وهربا نكاس نقلنا المدخل إلى صحيح البخاري هراء نشري أفغانستان أمريكا هل كان قبنا يكاد تلميذ كحافظه لكن ده حافظ منو أرق ده تلميذ كيسماء هاينه سخاوي وشيخ ده حافظ تلميذ كيسايو سكريا الأنصاري أو ده سجنا رجع أصبح الشيخ هاي سجال بقول صدق لا تنكي أيوة شيء أيوة أنت نوتشيدا وحنا وياه شرحا يرتب من الشروح النفيسة الجامعة لصحيح البخاري طبعا دي سؤال لقيا روح مسوي شيء يصد السنة إن مركورة لقوا مطبوعية متجي شرحية وحبا يسكو جوجان سقوا ده بالمثل متجارو سو عن يشيل طبعا ده هري شورودي لكن هذا نوع الشروح ده آد وقيمها بدن بل روح طالب العلم جا شروح ده كله آد وجدوا وقفضوا شرحية ده كلا أيوه صوت وحوية ده يسوي كلمة مضافة كتاب حديث كي magac ma dhaafayo in ka soo noqday magacii uu dhameynaya oo kale marka magacii oo kale iyo sanadkii iyo matigiiba sharaxiina de sharaxidii ka horeysay ka xaafidiya ka cayniya waa isu wada geeyayo waa soo dhigtay bal waxaan leenahay horta waa sharaxyada aad u qiimaha badan ee jaamicada li sahih al-bukhari بعض قد ما وحي لأن يقول دبلوا ميزة أكتود ضد كقاركود وكبلها دوانا كل واحد لا يشرحنا فيها ولا ردعي كرتا روحت على عشدي السنة وديك شرح يقول الريا كتاب كوا لدى العني بل مركي الشيخ حمد الشيخ رحمة الله عليه كتاب كان كوا قسم شرحنا يسته إن تاس الأركاس تاسين يلا تاس مجلدات كي صورنا أنا حرفنا كمان تجين قيبتي صار ما وذا لمين أيها وحى بركود إلهان وهذا السياسة تطالبني بجمع الكتب نفسي وفيها لذة بصري وسمعي بوحلي نفتي دي وحي دلبيسا إنهم كتبت أرورصده de waxaana kutubtay ku sugan ishi waxay ku raaxaysanaysaa dhagtay waxay ku raaxaysanaysaa naftaydii ba taale marka isagoo naftii u jawaabaya muxuu faqultu laha dafatiru laysa tuhsa wama rumtihi yaqsuru anhu wasai waxaan kutubta lama koobi karo waxaad nafay doonaysana awoodaydi iyo dhaqaalahaygiiba ma goda gaadhay wixii kitaab jiray laakiin muxuu yiri نعم شرح الإمام القسطلاني له في النفس وقع أي وقع إذا ظفرت به كفاية يوما ظفرت بمفرد يأتي بجمع شرح إمام القسطلاني نفتوح كل أي منزلة أدق ما لنون هذا يقع معي وصاقله ظفرت بمفرد يأتي بجمع وحمفرد لكن ده وحكا سيكوبي أي الله كل ما يوى شرح ميزة ولايا وحلايا شرح كل مقدمه وقيب أهان كسو خلاصية إن حافظ بن حجر مقدمة ديسة وهي كتابك وهي لما تبعي صنتها المقدمة ده فصل كوري حديث كي يفضل جيسية تاسوك قبا هدلا باب كوري باب كلاباد وحوك هدلا وحيالا مصطلحة أيوك هدلا ما بوابتي مصطلحة كلي هو بالمثلا إسا كتاب حاشية ولي وكتبتي دي أنور اللي يرانا عن إنت قعنت إذا صاق شيء أن أقرستي لقيس أدوك دي إبدا أن لنا ولا يضو فهمك يقفريه أن علمك مصطلحة كلي فايدة وين إيه لهاي
baxashiya sheegi doonee markaasuu fasalka labaadna bukhaari buu kaba dhigaa iyo tarjamadiisii adigu mee baab iyo baab uu kaba dhigo kitaabka walibana baabkaas waxyaalaha muhiimka sharaxyadiisa uu kitaabku leeyahay in badan oo kamidana waa soo arooriya de qayb dhanna kitaabka wuxuu soo khulaasaynaya hadiyo saari intaas kaliya ayaa nin Abdulhadi al-Abyari la yiraahdo Masri ahaayo qarnigii 13aad ahaa oo caalim ah ayaa inta xaashiye u yeelay uu ku magacaabay Naylul Amani كتابك وكتاب آدم مفيد لكن إلى أي مكان وليد بعها سنة تابع سنة أرتد لما تبعيه وما يمان رج بل أنا ونسخة هيسة وكله مركي هو الرئيس ده وكل مكتب الرابع هيدا يان كماله ويدل دل عصنا إذا هذا كتير كرواية أنت يبصد أيام مكينة قاطعن شيء أون أنت حراري أنا خدكم مرة أنت كنس كود الجوي بس نشري ولي كده فقال هذا نوع شغال شيخ مشر رحمة الله عليه مرة قاطعون هرو أروا مركم مطلع مقدام بكتاب كمال الله وديقال waayo kitaabka sidii gabal lumay waa way jabaysay laakiin waxaan saana iga dilaacin baan hareerihii oo dhan intii khadka la hadhiisaan intii dildilaacsan hareerado oo dhan uga gooy marka la iga xaashiye aad iyo aad u heersareysay oo waxay kulansatay khaasatan mustalaxiyadaasi aad u fiicnayd baa إلى مكاننا تبعها جالسين ولا متبعية من مقال بل واحد هذا كتاب كان وحيالها وكتاب كان كم ختمينه أهم مهم كا وحكم إذا كتبت كالورد شرحية وكتب دوانية هاي حق الضبط بخاري متنجس كتاب كما حركيسنا أو حدا كتر وحي الضبط لكن نسخة دي سأيو الضبطية وحكو الضبطية نسخة لب حدا اليونانية والنسخة أوهر الرئيسة بخاري مركز لإجاز حدي سيا ضبطية ستاسبوقاتي حرف هي كلمة أقول ضبطية نسخة أصنع اليونانية بل إن شاء الله تعالى مركز روادي سكبها الله إنه أيان شيء قدونا يو دائما كان يضع دبلوس ومتبعيي وأنا تامر كهوري لا ضبطية ابن مالك بافردية أو ماشي إشكال لي نحو ألبا ويديني مركز كتاب كلبا أقريي من نسبة له أيانا تاسا أي مدي باتشوغي ابن مالك يايو والمركز أو بل كتاب له توضيح على شواهد الصحيحة وحي إشكال حق النحوة وده مركا مالنتاس يوحى وضبطين هي كتاب قاروان هيابه أيا لقى متبعيه واتي وكوبا متبعيه هذا والنسخة ده صو مركي دمنا ده وقت جينتان دولة العثمانية اللي يشرتي لما متبعيه مكان النوان دب يدو سيدي لو عثمانيسيون نسخة أصل واحد وحق الضبط مركا نقطة كلمات كتابك هو الرئي وهي مركا نقطة كتب تاسبه وهي بل هذا هو تاسوي دلنت إنه مركي راح يهيد إن كتابك مقدمات كيساي شنطن كوبا جوكسدان جانب بين جنب قانون جانب كي هو أهم سنايا إن أفعي كتاب كده يستني ومعلومات جود وجانب كي منهجية شيخ تراجم تيسا اختصار كيسا تكرار كيسا إيوه رواد كتابكو هذه يقول كتبتها شرح يدا أركيسان وحكو أركي دون تانا متى متون طبع نفتيده يضي أرنيان كريمة إيو سرخص إيو كشميهان إيو مستملي إيو ودد بخاري كدن بيه شرح يدنا ويلا ودا السعودات محيين دد كان يأكل إيو أمورهاس والرواد دي كل مركا تاسوحي كينيسا كل هبين بانكو درسانينا انتي هوري وانا تي أهم سنين بقى منهجية كتابك وانا وحي ان انفعي بل مثلا معلومات جود كتابك او كبا ودا هلينو و10 كان ان شاء الله كبا سو ختمي دونو markii horaan sala ururiye laakiin day way suurtagal may noqon taasi in wana arin laga boodi karana ma muslim bad markii hore ka boodayo habeenka markan joogo day isaguna tan la mid ma bukhari waa ka cilmi badan yahay kana qawaamid badan yahay umurahaas aan iri kitaabkan ku dhex sharxi doonaayo kale laakiin imaka jaaniban ka boodi karna maaha bal waxaan leenahay waxyaalaha qaar koodi waa de umur kitaabkii bay nala soconayaan kutubta haysataan iyo wixiina umuro kuba imanaysa sharaxeediya taasi noogu sugantay bal insha Allah taala habeen buu dib dhacay kitaabka bilowgiisi laakiin de kitaabku ay noo bilaabay ma dib dhicin bal de waa macluumaad guud oo in afayadu kitaabku de ilaah ba garanay dhexda bay naga joogsado كل معلومات جود الله وده هيستأيو إن شاء الله تعالى نقضيها بل مركي هبيد دمنا إن شاء الله تعالى إن واحد نقض أنت إن منهجية كتابك هي روادي سنك لما روادون باشرته
ruwaadi waa ruwaadan bukhaari xadathana fulan ka bilaabayo isagii rasuulkii ilaahay ta u dhaxaysa ruwaadna waa kuwii kitaabka soo wariyay waa kuwan ka dambeeya shuraaxda iyo mutunta ay soo naqlin doonaan ee magacyadan kushmiyahan iyo sarkhas iyo mustamli iyo haweeney kariima la yidhaa iyo bal magacyada lahoo kale waa taasi asiili iyo waa magacyada caynkaasa waa tale haddaba waxay noo dambeeya ruwaadii kitaabka inoo soo warisay iyo manhajiyadii insha allahu tacaala waana inoo habeen dambe allah subxaana wa tacaala aclaa waclam